dagaalkan oo u dhaxay ciidamada Puntland iyo kuwa Soomaaliland ayaa saaka galinkii hore ka qaraxay degmada Tukaraq ee gobolka Soob kaasi oo Soomaaliland u suurta gashay inay gudaha u galaan degmada Tukaraq oo halkaas uu yaalay kastamay cashuuraha ku qaadaan dawladda Puntland lama oga khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalkaasi maadaama ay wali soo fadhiyaan labada ciidan walow dhawaaq rasaasta laga maqlayo degmada Tukaraq ee geeda gudoomiyaha gobolka Soob ugu magacaaban Puntland oo aan khadka taleefanka kula xiriiray wuxuu u sheegay inay gubeen gaadiid dagaal oo ay leeyihiin ciidamada Soomaaliland sidoo kalena ciidamadoodu ay ku sugan yihiin deegaanka Goobqaboobe oo Tukaraq u jira 15 km wuxuuna wareysiga gudoomiyuhu u dhacay sida tan taaniskan waxa ka faa'iideysan doonaa nimanka dadarada ay ku soo doonteen meeshan waana qabsan doonaa la saano waxaad noo sheegtay dhankiina wax khasaara ma jiraan waana iyaga qudhooda waxa sheegtay inay khasaare soo gaarsiiyeen oo laba gaari ay ka guteen labada gaari inay guteen maxaadna waxa qajinaysaa labada gaari waxa sheegay inta badan dadkii ay daaqeen ee baagalaalinka raaxeen la sheegayo inay laba gaari ka guteen dhaawac fara badan la gudbiyey oo dhaawac fara badan la soo gaaray baagalaalinka sheegayo awoodda dawladda kula kala qabsaday dadka marka ciidankiinu meesha dagaalku ka dhacay rasmiga ay labada ciidan ay isaga hor yimaadeen waa xaggee waa Tukaraq marka hadda iyaga gacanta ku haya degmada Tukaraq oo halkaasi fariisiin yahay oo kastamad ku lahaydeen Tukaraq hadda gacanta kula haya waxay joogaan laakiinse magaalada gudaheeda waxay sheegeen dadku in tignikoodu dhex marayso in ciidamadoodu ay joogaan waxaa tiri waxay noo fursad noo siinaysaa weerarkana ku soo qaaday inaan laascanood qabsano marka ma waxaad leedihiin Puntland baa la kacay soo weerareysa arintan weerarkan maanta laydinku soo qaaday idinku hore ma ogeedeen in deegaanka uu ka socdo dhaqdhaqaaq siyaasadeed ama weerar laydinku soo qaadayo gudoomiye waxaa hore qabtay haddana weli duulanka sii ah gudoomiye waxa jirtay in idinkii Puntland Soomaaliland iyo Puntland heshiis ka dhaxayay xadkuna idin ahaa meesha la yiraahdo Tukaraq labadeena ciidan idinkuna Tukaraq joogtay iyaguna ay ka sokeeyeen maxaa iska bedelay heshiiskaas Tukaraq ma ahayn wuxuu ahaa meesha la yiraahdo xood iyo xadka iyagu gudoomiye noo sheegtay in uusan meesha laga Tukaraq dagaal ka dhicin saasna ay ku qabsadeen ciidamada booliska idin joogeen Tukaraq waxaan ku guuleystay sidaas joogay dabeenna waxa way hareeraha ay ka soo marmareen booliskuna lama hadlin waan gartay meeshii ciidanka fadhiyeen bay soo weerareen baan ku guuleystay waxa way xoog bay kala kulmeen iyaduna khasaare gaaray dabeenna dib bay meeshoodii ugu noqdeen ciidamada Puntland xaggee u yahay fadhiisinkooda iyagu hadda marka maadaama hadda Tukaraq iyo aagiyadu waa ciidamadii Soomaaliland ay ku sugan yihiin idigu talabada qaaday samaxay waan gartay Tukaraq cadaanka ay soo qaadeen talabada doontay in magaalada ugu dhignaadiraya dhanka Soomaaliland gudoomiyaha gobolka Soor oo aan la hadlay waxa uu sheegay ka qabsadeen ciidamada Soomaaliland walow uu sheegay in aysan kala kulmin wax iska caabina Muqtar Cabdi Jaamac wararka warbaahinta SBC Laascanood